وفدن قدر هيدو غرغار كه دولي اف بي يو يونيسف يا ولي بيغي كادر ان مغالدا بيدبه هارونتو غوبل كاباي يانا كولميو لا قادين مدها دورود غبات كونفور غالبي سوماليا سونكوري كوسيما مدوينيغ دورود كونفور غالبي سوماليا وانا وزير كامنيغ دورود كونفور غالبي سوماليا يا قار كوميدا غولو وزيرده دورود كونفور غالبي سوماليا كولينكي ولي بانتا بدل ان كواد اسلام رهانتاسي هيدو غرغار كه يان كو سايد لا هاند دك بوكتاله كا دغان ديغان كونفور غالبيدا سي غرغار بن عادل مندرسي يو هان فوت ديغاني دو ريدلان كنغا او ريم كو بوكتاله درود كونفور غالبيد سوماليا ولي به هيدو غرغار كه يونيسيف يا دوليه في كو استاي انتي كو سايد اسلام مرهانتاسي سي ددكاسي ديغاني دو ريدلان كنغا لهاي markay kulanka dhamaaday iyo wali basti wada jiray isla marhaantaasi ee WFV UNICEF madaxda ku darartay oo warbaahintan kan hadalna guddada madaxtooyada konfur galbeeda. Have a look at the situation of the IDPs which is still quite a dire situation where we looked at education, health, nutrition and what more we can do. As well, you know, we have a presence in Baidoa, we have an office here from which we can assist the population even better. We also had a look in Hudur, how we can help even better and in a more sustainable way than we did before, together with the authorities, but also with local NGOs that we have been working with for quite a while now in Baidoa. So I'm very pleased to be here. It's the first time I visit Somalia. We've been here, it's our third day, and I'm so pleased to see that that we can do a lot of things together. We have visited programs on WASH, on water systems, on nutrition, on health, as well on education, IDPs, and as well outside of the IDPs, and how strong is the relationship with the government, which is actually the road to follow for a sustainable future, and it looks very hopeful. So thank you very much for Hassan Hussein Mohamed Sangale ku simaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waana wasiirka amniga iyo waliba uu ku mahadnaqay heeyada gargaarka dowliga FV UNICEF wada shaqeynta fayl ku shal dhahayta day wafdeen iska jaray UNICEF WFB oo on kor galay guud ahaan xaalado hoota dhiniga caafimaadka, hoota howl barashada, iyo hoota dhiniga biyo. Wafduun wali ha mareyna degmada Xudur, hiraabtan wali ninka ku heyna caasimada Meelgaarka ee Baydhabo oo uuna ka sugnayna. Eedeeda aan ka mahadnagaana guud ahaan waliyo Koonfur Galbeed ku qoobadeen iyo hooleyo ku wadeen. Haddana insha Allahu Tacaala wali nin sheegana in walbadan oo hoole iyo si lama jabaari doonaan. Bidinlaal Kariim wali rajeynaya hoolagaas inay dhammaantiyo si wanaagsan iyo ka dareeraan. ilaahay idin shay wali kale in sheegnay in meelo degmooyinka oo Koonfur Galbeed guud ahaan in hoolo la ku wado si dadkii oo hordhan hambara ka ay naftiyo meelasho waliin ku sii waliin rajeyna insha Allahu Tacaala ilaahay hadii ay dadkani dhibaatada ku baahan kaalmadan insha Allahu Tacaala saaxiibadeena hordhan baan kaalmay in kaalmadii oo si lama jabaran rajeyna eedeeda aan mahadsantiin siina baxda saafadeed Faisal Dhaay Hussein KGS TV magaalada Baydhabo.